habboon daawadayaal waxaan ahay shucaab maxamed cali waxaan ku suganahay hoteelka dekaale ee magaalada muqdisho halkan waxaa goor dhow ka furmay shirweynaha ama shir madaxeedka dalalka deriska la ah dalkeenna gaar ahaanna dalalka loo yaqaano safka hore ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dalka aynu walaalaha nahay ee jabuuti geelle madaxweynaha dalka aynu deriska nahay ee kenya mudane william samay ruto iyo ra-iisul wasaaraha dalka aynu deriska nahay ee etoobiya doctor abiy axmed cali ayaa shirkan ka qayb galaya oo goor dhow ka furmay halkan oo ah hoteelka jasiira shirkan madaxdu waxa ay diiradda ku saarayaan qodobada ay markaasi soo diyaariyeen dhinacyadii hore halkan ugu kulmay oo ay ka mid yihiin wasiirada difaaca dalalka madaxdooda halkan ay ku shirayso iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida qodobada ugu muhiimsan ee madaxdu dul istaagayso waxaa ka mid ah in markaasi loo midoobo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ciidamada qaranka soomaaliya oo runtii waqti kooban ku muujiyey guulo lixaadle oo ay ka gaareen dagaalka khawaarijta al-shabaab sidoo kale qodobada madaxdu ay dul istaagayso waxaa ka mid a soo bandhigidda sida khawaarijta al-shabaab ay isugu dayayaan inay khatar geliyaan ammaanka iyo xasiloonida gobolka geeska afrika gaar ahaana dalalka deriska la ah dalkeenna oo ay madaxda ka yihiin madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha halkan ku kulansan haddaba si aynu u helno tafaasiil dheeriya oo ku saabsan shirkan ahmiyaddiisa iyo waxyaabaha madaxdu ay dul istaagayso wakhtigan waxaa goor dhow noo waramay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabduqaadir maxamed nuur oo aan su-aalo ka weydiinay shirka hadda socda iyo waxyaabaha madaxdu ay ku dul istaagayaan iyo wakhtiga la filayo inuu soo gabagaboobo aada u mahadsan tahay walaalkay bahda guud ahaan telefishinka qaranka waa salaamaya saaka waxaa meeshaan ka furmay shir shalay soo bilowday qaybtiisii labaad ayaa maanta meeshaan ka furmay waxaa kulmay markii hore wasiirada difaaca maaragtaa wadamada deriska ah kadibna shirkii waxaa noo furmay madaxweyneyaasha iyo dhammaan wufuudda ay maaragtaa ka qayb galayeen hadafka shirkan laisugu yimid waxaa waaye in dalalka deriska nala ah oo khataraha khawaarijta nala wadaaga in maaragtaa ka qayb qaataan ciribtirka khawaarijta oo yacnii dowladda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed guulo waaweyn ka gaareen dhammaystirkooda inay ka qayb qaataan dhammaantooda waxay ballanqaadeen inay ka qayb qaadanayaan sidaa la socotidna dalalkan waxay ka mid yihiin dalalka ku deeqa ciidamada ATMIS oo dalka ku sugan oo shaqo ka haaya ayay ka mid yihiin waxaan rajaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo inay maaragtaa commitmentigoodii ay ka dhabeeyaan oo ay maaragtaa nala dhammaystiraan inta yaroo harsan guud ahaan shacabka soomaaliyeed iyo dalalka adduunka waxay qirsan yihiin shaqada baaxadda leh ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo dowladoodu ay ka qabatay la dagaalanka khawaarijta oo aan in muddo ah shaqo noocaan oo kalaa naga qaban sidaas daraaddeed garab istaag buuxa ayay noo muujiyeen shirkan weli wuu socdaa muusan dhammaanin laakiin madaxda dowladaha deriska ah saddexda dal nala joogta dhammaantooda waxay xaqiijiyeen in ay nagu garab taagan yihiin wax allaal wixii awooddooda waanu ku mahadsan yihiin waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo in natiijo wax ku oola iyo communique macquula uu ka soo baxo oo maaragtaa shacabka soomaaliyeed lala wadaago waayahay wasiir kulamada sida hoose loogu dul istaagay arrimaha taagan oo soo aftarida khawaarijtu ka mid tahay waa wuxuu ahaa kulamadii dhex maray wasiirada iyo taliyaasha wasiirada dhigaagaha la kulantay kulamadaas maxaa diiradda lagu saaray kulamada saddex qaybood saddex kulan oo close meeting ayaan galnay kulan wuxuu ahaa kulankii taliyaashu ay galeen oo maaragtaa ciidamada qalabka sida ee dalalkaas waxayna isla garteen yacnii shaqada ay tahay in grownig laga qabto dhulka laga qabto oo maaragtaa leh noocyadeeda kala duwan kulanka labaad wuxuu ahaa kulankii wasiirada ay galeen waxaan riboor ka dhagaysanay taliyaasha iyo shaqooyinkii ay soo qabteen kadibna waxaan aadnay maxaa la dhihi jiray in wasiiradu ay qeybtii loogu talagalay ee siyaasadeed ay go-aano ka gaaraan shaqadaasi sida loo qaban lahaana ay maaragtaa taliyaashu u tilmaamaan kan saddexaad wuxuu ahaa midkii madaxda
oo xaqiiqdii iyadana ay ku baarakeeyeen shaqooyinkii wasiirada iyo talyaashuna ay qabteen awaamir cusubna ay ku bixiyeen marka muhiimadu waxay tahay in shirkan waa shir mira dhal ah oo aan rajaynayno in xaqiiqdii wax ka bedeli doono xaaladda haddii ka taagan dhulka khawaarijna inta hartay loogu dhameystiri doono laakiin asalku wuxuu yahay inay Soomaali isku tashato Soomaali inay ay go'aankeeda iyadu gaarto Soomaali inay maxal dhigi jiray khawaarij iska kiciso Soomaali inay maaragtay wiilashaydi iyo gabdhaheedi ay maaragtay gacmaheedi isaga kiciso khawaarij intaas waa waxaan rabaa inaan ku diigo sir wuxuu ku soo aaday shirkan iyadoo bilaabanayo wajiga labaad ee dagaalka oo deegaanada koonfurta dalka ah dhawaan uu ka bilaabanayo isweydiinta dadka ay hadal hayaan waxa waaye dalalkan dariska nala ah ciidamadoodu si ka duwan wajigii koowaad ee dagaalka ma uga qayb geli doonaan wajiga labaad way uga qayb qaadanayaan hadafka uu madaxweynaha maaragtay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isugu wacay dalalka dariska ah waa intaas inay contributionkooda ka geystaan inay waxyaabihii maaragtaa waxyaabaha aan dhihi karno ilaahay haduu ku idmaayo waxbay ku soo kordhin karaan ama ciidamadoodu waxbay ku soo kordhin karaan ama shaqada la hayo waxbay ku soo kordhin karaan aan isleenahay oo dhan waxyaabaha hadda laga shaqeynayo marka way waxaan rajaynaynaa inay ku soo biiraan aana furamahan aan ku aragno in ay maaragtaa shaqadii hore wax ka bedelan groundiga lala yimaado marka xaqiiqdiina dalalka shaqooyin muhiim hayaa haddaba ka hayaan annaga waxaan rabno waxay tahay shaqooyinkii la hayay in la laba laabo kuwa cusubna la qabto da marka message-kiina intaas waa ajendayaasha waxaa ku jira in madaxdu ay baaq caalamka u jeediyaan ku aadan dib u dhiska ciidamada qaranka oo haddaba si fiican u socdo dib u dhiskooda guulo badanna gaaray bal ka waran ajendaas waa run mar walba oo madaxdu ay isku timaado dhowr qodob in la kor istaago muhiim waaye taageerada caalamka iyo baaq caalamka mar walba in la kor istaago muhiim waaye maadaama aad dowlad soo kabanaysa aan nahay qodobka labaadna waxa waa ciidamada Soomaaliya hadaan la dhisin sideedaba shaqada ma aragtaan qabashadeedii mar walba anaga ajnabi kuma tiirsanaan karo sidaa daraaddeed ciidamada haddeer toddobada bilood dagaalamaya waa ciidamada qalabka sidoo Soomaaliya waana la arkay waxtarkooda iyaga in la xoojiyo oo la dhiso ayaan rabnaa anaga si amnigii ay maaragtaa anaga amnigeena ugu filnaano ka saddexaad muhiimka waxay tahay khawaarijtu waa organization ama maxalli jiray mafia international ah waa dowladaha dariska ahna amnigooda waxay ku yihiin threat waatay keya ay dhibaateeyeen waatay Ethiopia dar waqti dhow ay inay galaan ka shaqeynayaan inay dhibaateeynaayeen meel ay dhaafayaan oo dalkaana ama dariska ma jirto waa mafia caalami ah marka mafiyadaas caalami ah in lis wada dhaafiyo ayadana wax meesha ku jiro oo si gaar ah ayay dowladaha dariska u taabanaysaa sidoo kale dowladahan waxay ka mid yihiin midowga Afrika oo operation maaragtaa Atmis halkaan ay u joogto waxay kaloo ka mid yihiin maxaal dhihi jiray caalamka guudaha Afrika waxay ka mid tahay caalamka ayay maaragtaa rabnaa inay baaq u diraan gobolka ayaan rabnaa inay baaq u diraan waxaan rabnaa inay baaq u diraan maxaal dhihi jiray cid walba oo la isleeyahay dagaalkan waxbay ka gashaa marka waa ku mahadsan yihiin inay qaybahaas oo dhan ay ku bargareen doonaan aad iyo aad mahadsantahay wasiir waqtigaaga wagaag wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda difaaca dalka mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo faahfaahin naga siinayay Qaadir Maxamed Nuur wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa daawadayaal oo faahfaahin naga siinayay shir madaxeedka wadamada dariska la ah dalkeena gaar ahaan dalalka safka hore halkan goor dhow ka furmay madaxda shirku wili waa uga socdaa halkan waa hoteelka Dakale iyadoo halkan ay ku kulmayaan madaxweynayaasha Soomaaliya Djibouti dalka Ethiopia waxaa hadda ila jooga Cabdishakuur Cali Axmed oo kamid ah bahda warfaafinta qaranka ee halkan u joogta tabinta shirkan ama dhacdadan weyn Cabdishakuur soo dhawow shirku madaxdu waa u socdaa maxaa xiga kulanka hadda waa mahadsantahay kulanka sidaad ogtahay marka laga soo bilaabo shalay oo ay taliyaashu kulmeen shirka madaxweynaha iyo madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo isaguna dhacay waxaa ka horreeyay shirkii wasiirada gaashaandhigga wadamada safka hore ama wadamada dariska ah Soomaaliya Ethiopia Djibouti iyo Kenya waxaa laga wada hadlayaa iskaashiga labada dal Soomaaliya maadaama hadda ay horumar ka sameynayso dagaalka lagula jiro khawaarijta sidii wadamada dariska ama wadamada safka hore
أي سكاك عشان لحيان مركا شركة دو صعنايا وحلا فيلا إن جوردو هدو إلى إرادو مركا مضحضو أي كم ناقش وضعن شركة يحيابي كبال الله قبطي إن لصوص عروق ورصحافظات كهضياء وجيتك الشركة نتيجة دي لقاري يصيدا لأسوك عشان كرم مستقبل كصوماليا يودما دريس كلاعة مركا مدعونها جمهورية دايا شركان مرتقلي وحنا لقى حلية صومالية هرمر أي سمعني أساس ده دكتور هاي أو لحدي برودة الصورة في عشان بقول بلارنا على خمسة دي مركا وده مثلاً أو إذا ما يكيد جوان صومالية لبقرن أي سمعن ولا ده مدوه إن إذا ماذا يكيد جوان ولا ديارنا يقرشيه كل جوركا إذا كأمسهم أما أتمس إذا كخرنك صومالية إيو مدة لبعضه مدام الدولة صومالية دجال كالشباب كذن كأي هرمر كسمعني سو إن كالين تمحينا قنيسة وده ماذا سدي وديار جروبا يعني الشباب وقتها أرجعيسدا القاعدة كهرين أركلوا داعش جرو الرأس أرجعيسدا عم نفتي جودة سدي وده ماذا سدي كعشان يعني ما دام سومالي لقى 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 أتكان أيوة سدي أيق نفتي جود وديار جروبين أو الله الله يا سدي هاد الدولة وقع عاون كران ما دام سومالي هو مريك سمينه إذا كقرن كشعبك أو إسكعشان يديكان بضن قبضين مركا وحبس على قهلة يا مركا أشكر من مثل دين الدول استعجنا قدر بذا، إن سوماليا وحي وقت كوابن كموج سجوله وين أو إذا ماذا قارن كأوكليا كحريان دول بذا، إن الشباب لوقا قبضي، قرشهن يو شركة حدا محو كوردي كرا، حنقول إن دوان أو بلابنا يوتشي كلا بعد، مصورة قبل ما تاني يوتشي كلا بعد وكدوان هذا كيكو. هاد مد مهم كحواي سوماليا ما دام أي هرمر تلابوين قاضي سو. لا ديارنا يقرشا لو كنا أفر الوطن كأدمس كبحيان ودم الدريس كلا ما دام الدجال أنقلني والشباب الدجال دولد ولا شيء ودم الدريس كوسام وسامين كيالن كرو وسيدا وقت الشباب خوارج حيوان إثيوبيا ورك ودم بي والله قعد كذي وهي مرة قارو كيرغستان كينيا دي بعد تمرك قبل كا ما ودم الدريس كلا سوماليا أي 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 أي, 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 أي الشبابين مركا وهذا كان ما دام ومدعوينه أسباء وهندسة مدعوينها يدورد أسباء لا تمدعي هيد اللي هدي برادر صار في انتي أجرتي وهذا الكلاتو كم هو نقدنا هردا إن دولد بنديكتو سيدا هدا أمو خنا يغاب شركة صعدو إن دولد هر بنديكتو مدعوينه بنديكو أركتي الدولد ده قال كا خواريته هر مرك الجاري وجي قلبادو حلسكك الله جوز هذي دونا حدودها يو سكاشي إن الحدود أمنية وحكروا مش عن كم رنان إن دقالها يو وحيبضنا الجوز هالله وضم هذا لبتوين وذا جرح يستوح كم إذا أبارتا كم إذا أبارتا وضم هذا أفريقيا جيسك أفريقيا وضم هذا درس كلا سومالي سومالي بكتبين وحكروا سومالي وضم هذا كتبين ورد أرجع صدقه يأرمها دقالها وأيانا وجرو برنامج دقاله وهذا سكاشي أمريكا وحا وجيان كواد صومالي هدا مرتجلي سي ومهم يهي إن صومالي هدا أركتيد بندكتو ماشي جوكتشكتو ودما دريسكا وإيغا قيبكا أرماها لدقالنك على الشباب وإذا ما دودا كم يديهين إذا ما دودا كجوغو إن صوماليا هور مركز ماشي أسو أطو إيا الشباب إيكا أتكاني سلوكي قبل هذا دهو اللوغا أتكاني لوكي كوفرتلو سو أدو إن كالين إيكا قاطان ويسيني شركة دنبيتر محون نقون دونا شير يعني هور مركز إنتان لقسمي شركة إن لقسي وضع هذا مركز قبل حرفي عنواي صوماليا وإيا نفتي قيدة إنا يبندك تو وش أي قرط ودمت درس كا قصو ودمت درس كا أي قد واتوين هستان هدنا أي أقعدان سومالي ماشي جوكتو أي هالك أسوأ طو أكيد الدولة اللي نجس وياه إن قط بدل ميسك سعر وحكم إذا بندق كأدن إن لسوتشي ديو إن كان لك جيستو دي درس كا أمر اسمع إذا ماذا قرنك شركة محو كسو كريكرا أنا أنت اسمع إذا كنت يورت هرمرة على قسمينا السندية الصورة في مركا ديبلو إلى على بدو يكون يو مركي دولة نمد ديبلو هم تيبا سرتي بترتيب ودسمي مركا أنا أنت إذا كلا قاعد نقصوا ده أنا ما إذا كان أنا عدا أني واحد بدن أنا كورن كرنا يجرا غبرة أمني جا يو ضد أد وتحليلي هذانا أنا أنت إذا كهذا سو تشيدين تما دحدا دلال كدرس كلا سوماليا سو تشيدين تيو عالم كم حيكو كردي كرتا يعني أنا وحاس ليها ورصافات ورصافات كسب يحدون هرتا واحد صرنا كعدام دونا لكن إن صومالي هذا الشركة مضحدي أيضا وقت كان اللي حبروه مركي دولة اللي دورتي دجال كورمر اللي جسمه إن مضحدي قبل كإمادان ويدي رجليان دجال كأيضا كإقادة أيضا كقرن كإقادة قوله جارين يعني وحي موجينا صور في عن صور وحي موجينا سأين صومالي يسكون في اللان جاري كرت وقت كده أيضا كده وحي وجسنا يعني
meeshana kama marno kaalma ka marno marka laga hadlay kaalmada tababarka ama taageerada ciidanka oo wali Soomaaliya ciidankeeda way dhismaysaa wali way sii baahan tahay marka wadamada qaar ee ciidankooda Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti wayna caawisaa waa tababarada naga caawisaa Ethiopia markii hore waa Soomaaliya taageeri jirtay wadamo badan hadda Soomaaliya taageeri qaybna ka tahay marka waxa wuxuu taageeri doonaa mid wajigu weyn waxa waa in wadamadii gobolka ay marqaatikiin Soomaaliya hormarsameenayso amniga Soomaaliya hormarkii ka gaaraysa marka inay marqaati ka noqdaan oo ay Soomaaliya wax ay ku tari karaan marxaladan lagu jiro ee laga wada hadlo ay Soomaaliya u tari kartaa wax weyn iyaguna waxay sidoo kale taageeri karaan hindisaha dawladda ee ay noqon qabteenta laga hadlo noqon qabteenta waa caqabad weyn sanadkaas sabta la soo dhaafay 2022 hal sano lagu kordhiyay laakiin arintan iyo dagaalka iyo wadamada gobolka taageerada bixinayaan waxay u gogol xari kartaa in Soomaaliya arintaas nagu ka gaarto يعني ودمدان اي نفتيغودا اسكاشيغا ماركا لاغادلاي ادمتو خوجين اشكر ماركا ان كاتغنو قودبدا هلكان لوغا هادلايو شركان سوماليا اني قباتو او مقدشو او كو قبسوما ايدا لفتيركيدا تلمان اه ماركا مخاي اهميد نوعاي ولادهاي ديبودسكا سوماليا رنتي مقدشو اني هاد شركان مرتي جليسو او دولادو اي قباتو وخاي موجينا ان سوماليا اي كوريسو دينا امنيغا او هورمار لا سمينا نبدا واخ لا سمينا ديباتوين وجيران دغالا لغو جيرا haddan in madaxdi gobolka halkan yimaadaan oo laga wada hadlo iskaashiga oo intaas joogan oo yaani waa sawir fiican oo Soomaaliya ay ka bixinayso marxaladan lagu jiro meesha loo socdo marka mid waxay u tahay dawladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan Soomaaliya sawirka qaldan ee laga heystay sanado badan jiray in la baabiyo waqti badan u baahan yahay iyo dulqaad u baahan yahay marka tan waxay qayb ka tahay sawirka Soomaaliya in la hagaajiyo Soomaaliya la sheego in yaani dhinaca wanaagsan iyo horumarka la sameeyay wax badan ka jira marka arintan runtii waa xaqiiqo waxay ku dhiirigelinaysaa wadamo badan iyo madaxdooda in shirar badan la martigeliyo shirkan oo kale waxa u dambeeyay 2019 shirkii urgoobleedka IGAD oo Islaam Muqdisho lagu qabtay oo madaxdii urgoobleedka IGAD ay ka qayb galeen hadda Soomaaliya in shirkan la qabto haddana shirar kale dhiirigelin doonta in kii iga la qabto Soomaaliya hadda waxay ku biiraysaa saa ogtahay kii ur goboleedka bariga iyo bartamaha Afrika ee bariga Afrika ee iskaashiga dhaqaalaha ayay Soomaaliya ku biiraysaa ayada naftigeeda waxay tahay tallaabooyin kale oo la qaadayay marka markii la soo koobo waxa is leeyahay shirkan marka dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo sawirka qaldan ee xoogan laga haysto marka la fiiriyo shirkan wuxuu ay soo kureyso in Soomaaliya hagaagayso midaas oo ah qofka muwaadinka ee Soomaaliga wax sharaftiisa kor u qaaday dawladnimadana ay ku hagaagayso aan isleeyahay oo sawirka dawladdu hagaagana waxaan isleeyahay oo kalsoonidaas ay soo noqoto waxa si hagaagi kara sharafka muwaadinka iyo yaani Soomaaliya iyo dalkeeda waa sida uu sheegay dawadayaal Soomaaliya oo maalinba talaabo qaadaysay maanta waxa la joogaa in muddada inta leeg ay halkan ku sugan yihiin madaxda dalalka aynu dariska nahay oo madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaarayaal isugu jira tani waa fariin ay direyso Muqdisho iyo Soomaaliya jawiga iyo isbeddelka cusub ee halkan ka hirgalay sidoo kale waxa ay fursad u tahay dowladnimada Soomaaliya dawadayaal waxaynu idin soo gudbi doonaa marar kala duwan dhacdooyin la xiriira kulanka halkan ka socda ee markaas ay yeelanayaan madaxda dawladaha dariska la ah dalkeena gaar ahaan dawladaha loo yaqaano safka hore bayaan ayaa dhawaan la soo saari doonaa waxaynu idin soo gudbi doonaa wax waliba oo la xiriira dhacdooyinka halkan maanta ka dhacaya inta aynu ku soo gabagabeynaynaa tabinteena tooska ah ee halkan aad kala socoteen muqbahayaha qaranka waad ku mahadsantihiin daawashadeena.